waxa maanta guud ahaan bal soo gabagabeeyay heshiiskii beelihii dhawaan ku dirirtimayay tuulooyin hoos imaada ee degmada Doolo Soomaaliya. Madasha heshiisinta beelaha walaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka, taliyaha guutada ciidanka, saraakiil ciidan iyo xildhibaan heer federaal, xildhibaan Cusmaan Libaax iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida odayaal, waxgarad iyo ergadii ee waday nabadeynta labada beelood. ugu horreyntii waxaa madasha heshiisinta dahfuray guddoomiyaha degmada Doolo Soomaaliya. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin sala allahu wasalam calaa nabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. awalan ilaahi subxaanah watacaala ayaan u mahadcelinaynaa suuqa ay keenay goobtaan annagoo nabo qabna, caafimaad qabna, miir qabna dhammaanteeda. taas kadib halkaa waxaan ka salaamayaa taliyaha guutada iyo saraakiisha amniga iyo kuwa helinaya kasoo qaybgalka kulanka maxkamadda martida inoo ah ciidamada qalabka sida xildhibaanka heer federaal deegaan deeroshadiisu ay tahay goobta hadda aan ku sugannahay deegaankan Cusmaan Libaax. maamulka martida inoo ah ama maamulada martida inoo ah ee nooga yimid degmada Doolo Addo iyo Doolo Bay, odayaasha, ugaasiyada, waxgaradka, ergadii nabadeynta, inta wanaagga jecel ee kasoo qayb gashay shirkan maantaan isugu nimid, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بعد السلام مرك خوات إله سبحانه وتعالى يا وحاوي سنينا كان إن خط غص يقول جوجارو نبض نقو أفشار ما ما تا ومالين عن سوينو قانك إرجل سوينو ويه وحان ربا inaan kula dardaarmo labada beelood ee walaalaha ee dirurtu dhex martay. go-aanka waxaa laga yaabaa qolo kaste waxay ku farxaan iyo waxay ka naxaanbo in la qabto. waxaan rabnaa sidii walaalayaala u shala aad u qoodiibateen oo aad u walaahay dhibateen inaad ku qanacdaan go-aanka isaga. maxaa jira, waxaan u leenahay hal xog baan leenahay, wax badan oo caqabadaho jiro ayaan doonaynaa inaan xalino. waxaan ka talinayno waa sama weye kaas oo u noqon doono hogaan wanaagsan ama go-aan fiican kuwa annaga naga dambeeya oo beri laga yaabo inay saba nooleen maanta oo dunida aysan kusoo biirin. kuwa hadda aan caqliga lahayn ee sabiga ah waxaasoo dhan waxaan ugu aaminaynaa annagoo dhammaantanna ilaahay subxaana watacaala ka baqayno, carabkanaga iyo hadalkayagaba ilaalinay meelaha boogta leh ee wax kala fogeyn karana in laga fogaado. sidoo kale waxaa madasha heshiisinta ka hadlay taliyaha guutada ciidanka guddiga iyo culamada iyo waa lasoo amaanay maasha allah, waa shukr cala waajib. wax kale aanu ku dari maayo hal qodobaan rabaa. waxaan rabaa 10 oday oo reer gamaaweyna iyo 10 oday oo reer fuqme halkaa inay soo istaagaan oo isasalaamaan oo xabadka la isasaaraan rabaa. la istaago oo heshiiska laga dhabeeyo oo intana soo istaaga xabadka la isasaaro la isasalaamaa rabna. dhanka kale waxaa isna madasha heshiisinta kelmado yar ka qaatay maanta maslaxadooda loo fadhiyo maxkamadda ciidamada oo martida inoo ah arrintaana runtii aad u quseysa hogaanka amniga sida taliyaha guutada warfa iyo dhammaan wixii amniga dhammaantiini iyo martida kale oo ka soo qayb gashay dhammaantiina. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib, runtii maanta waa maalin taariikhaysan oo ah maalin fiican. maalmaha dhan waa fiican yihiin, laakiin annaga maanta haddii labadan beelood
oo maasha basha bana ayeen anagana odayaashii kor joogtada aanahay maalin waxay noo tahay anagana markaatideenna iyo kor joogtaankeena uu fiican yahay ajarna aan ka helayno qof kastoo meeshaan joog maalin wanaagsan bay noo tahay runtii maadaas ilaaha iskale kasoo ergadii oo muddada dheer arrintan kusoo jirtay ayaa iskale si goone waxaan mahad ugu jeedinaya guddoomiyaha degmada doolo oo runtii arrintan annagoo og inuusan dhaqaale dowladda aan ku siinin oo wax oo maaragta degmo kalena wax loogu keenay aana jirin oo ilaa heerkan oo soo waday gogashaan iyo waqti kasta iyo goob kasta u taagnaa aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaan ilaahay uga baryayaa inuu maaragta caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suubaad siiyo walaalayaal waa ku mahadsan tihiin reerga waaweyn oo runtii qaadatay u hoggaansatay ergadii go-aankoodii wax aad u wanaagsan waay waayo shalay haddaad adii weelaya dhibatay oo aad tiri anigu waxay qoorteyda waatan aad tiri haddina wixii aad qaadatay geesanimo waay aad iyo aadaad u maadsantiin waxaa kaloo ayagana runtii ay geesanimo kale ah walaalaheeni kale reer fuq maxamed oo ayagana sidii qoortooda u dhiibteen hadda aan maqlayaa su-aal qaba layidhi oo ay ku qanacsan yihiin labada bilo oo wada qanacsan yihiin runtii ayagana runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaynaa walaalayaal horeha loo sheegay wadaadkii haddana wacdinahay iyo wadaadadii dhan waa ka hadlayeen laba jimcood masaajidkan wax kale loogu mahadlayn dad badan oo sharaf badan oo odayaashan reer fuuq maxamed oo meeshaan fadhiya iyo dad badan oo raggoo meeshaan fadhiyo runtii annaga maanta sida aad u fadhisaan oo nabadda u wada qaadateen oo sabaanta isugu xirteen waxaan rabnaa in baraatika la muujiyo hadda waaba fadhisaan wax wanaagsan waaye in arrintii laga dhabeeyo runtii wax wanaagsan waaye wixii dhacay waa dhaceen wax soo noqonaya malah wax kale dabiisan lagu dhicin dadkii waala ay noqdaan in la isku soo noqdo in deegaankii sidiisi laisula degnaado anigu waxaan la yaabay dad oday meeshaan ayaa dhuid ka hadlays toddobaatan sideed sanaa jira ma maqlinu yidhi weligay fuuq maxamed iyo gaaweyn oo xabad iskulaay is dagaalaay taa qof kastaa ka qoobameeyay marka inay dhacday ah ka qoobameeyay waayo wax fiican ma caruurtaan yarka oo annaga aan dhalnay idinkaa dhasheen labada dhinaca inay waxaas salaamihii ma taqaanaa naga dhimanna waan dhammaystiran doonaa waa ka wada hadlaynaa annaga naftiga annaga waxaan rabnaa heshiis sal ahaan doorina mid sal iyo sal ahaan doorina nabadda waan qaadanay si buuxdaan u qaadanay si buuxdaan u qaadanaynaa waxaa jira nabadduna waxay sal ka noqonaysaa gabaaweyn iyo reef umadda ka noqonaysa markaa runta isu sheeg waxaa meesha ku jireedna laga saara kuunka salaame xildhibaanka dowladda federaalka maamulka gobol iyo degmo way kala halkan ku salaamee labada maamul doolow addo iyo doolow itoobiya saraakiisha iyo guddida iyo qabanqaabada way kala halkan ku salaamee ergada yacni mataqaana in muddo dheertii hadda laka dhawaaga oo haya inta guddoomiyaha an horreeye way kala salaamee lamada beelood oo dhex marta hurgufta ee walaalaha ah iyo salaame ama bacdisalaam bootumine farta dhammaanta idinka salaame dhan kala salaamtay baybaa daba socotee sidii guddidii on horaan baan injeedinay yacni mataqaana qoortaan inka dhiibanay labada walaalood beelaha ah dhibka dhexmari in badan marka iyo yacni mataqaana muxuu ahaa arrintan la su-aleen oo ayaga guddiga yaani dhiibini qoortaan lamaan meelood baan dhiibinay yaani walooyada siini walaagii hataa nin go-aamiyeen oo nin sheegeen iyo hadda inta ku dhawaajiyan hase ahaatee horaba aan dhiibinay guddida arrintaana aan dhiibinayhi wali iyo guddida oo yacni mataqaana inay beesha gaawan sadan hirta walaalahood beerta fuuq maxamed nafaaban ka hiraan sidii guddida hortaan anka dhiibinay boortan anka dhiibinay aan qaadinay sabeentii sidii aan giraan insha allahu ilahi taraala naqdo saasaa ogaadaasaan si kastaba waxaa u noqotay sabeentaas dhan kastaba waxaa ugalaan galata yacni mataqaana laakiin weli guddideena oo un qoortan un dhiibini weli yacni mataqaana muxuu noo soo go-aamiyeen si kastaba haato si kastaba ha loo qaato dhan kastaba ha loo jiifiye ugu dambeyntii heshiiskan beelaha walaalaha oo in muddaha soo jiitamayay ayaa maanta si guul ah loo soo afmeeray maxamed maxamuud cabdiraxmaan maxamed shariif warbaahinta daljir doolow